gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka. Waxaan lagu soo waramayaa in dagaalo culus socday la soo dhaafay ka dhacayeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Wariyeena Cabdiraxmaan Kulmiye ayaa warkan noo faahfaahinaya. Dagaal xoogan ayaa mar kale waxa uu ku dhaxmaray deegaanka Qabno ee hoostaga degmada Mataban ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka macawis leeda oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawis leeda ay weerareen deegaanka Qabno oo ay ku sugnayeen Al-Shabaab. Waxana dagaalku ku dhintay ilaa 8 ruux oo dhinacyada dagaalamay ah, halka tira inta ka badan ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada shanaad qaybta 72aad ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Mataban ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan ayaa hoggaaminaya howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan inta u dhexeysa degmooyinka Mataban iyo Maxaas, iyagoo howlgalka kula wareegay dhowr deegaano oo ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baryihii dambe waday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo intii lagu guda jiray howlgalladaasi ay dhaceen iska hor imaad dhex maray labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda ay la kulmeen iska caabin xoogan, inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Muddooyinkii dambe ururka Al-Shabaab ayaa ka dagaalamayay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan, ayagoo sidoo kale dhowr jeer oo hore u tallaabay xadka dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.